Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale bilowday qaadista imtixaanka midaysan ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo ay u fariisan doonaan 30,000 oo arday. Dowladda Federaalka ayaa horey wax uga fashilmay horaantii bishan imtixaankan kii ka horeeyay ee la qorsheeyay. Warkan waxay noo soo koobayaa wariyahayaga Ciise Cabdi Ciise. Wasiirka waxbarashada xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdullaahi Guudax Barre ayaa maanta kormeer ku tagay inta badan goobaha uu ka dhacay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee maanta ka bilowday dalka. Wasiir Cabdullaahi Guudax Barre ayaa kormeerkiisa waxaa ku heliyay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiye ku xigeenka dhanka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, xubno ka socday wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir. Wasiir Cabdullaahi Guudax Barre iyo xubnihii la socday ayaa kormeerka ku bilaabay jaamacadda Ummadda iyo goobo kale oo imtixaanku uu ka dhacay. Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa kormeerka kadib warbaahinta kula hadlay qaybo ka mid ah goobaha oo imtixaanku uu ka dhacay, waxa uuna sheegay in imtixaanku si habsami leh u socdo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan, ardayda sharafta leh, waalidiinta, manaa ku hadlaya magaca wasaaradda iyo magaca xukuumadda, waxaan idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mas-uuliyiinta wasaaradda iyo mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ee Saakay, waxaan soo marnay dhowr iskuul oo lagu qaadayay imtixaanka. Waxaan la kulannay mahadaha ka gaartay Ilaahay ka sokowna booliiska Soomaaliyeed oo runtii kaalin aan caadi ahayn ka qaatay. Waxaan la kulannay shaqo aad u qurux badan iyo arday firfircoon oo raba inay aqoontooda iyo garaadkooda iyo dadaalkoodii 12 sano ahaa ay muujiyaan ayaan la kulannay. Waxaan la kulannay arday ka turjumayso inay guri wanaagsan iyo waardi wanaagsan ay ka soo dhex tooseen. Runtii waxaan la kulannay arday aad ugu faraxsan ficilkii bahda waxbarashada, maaha wasaaradda waxbarashada keliya, hadday tahay Dowladda, hadday tahay maamul goboleedyada, hadday tahay gobolka Banaadir, go'aankii la qaatay aad taqaaneen, arday ku faraxsan ayaan la kulannay. Inta badan ardaydu waxay noo sheegeen inay ku faraxsan imtixaanka, waxay noo sheegeen inay wanaagsaneed. Ciise Cabdi Ciise, Puntland TV, Muqdisho.